ilaa tamar ruux ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay weerar maleeshiyaad hubeysan ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Munjani oo ka tirsan gobolka Cabo Delgado ee dalka Mozambique. Dadka la dilay oo ay ka mid ahaayeen caruur ayaa lagu waramayaa in dhammaantood la gowracay oo aan wax rasaas ah loo adeegsan. Maleeshiyaadkan weerarka geystay oo la aasaasay sanadii 2015 ayaa la baxay magaca Al-Shabaab, laakiin lama oga in xiriir ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo in kale. Booliska dalka Mozambiig ayaa xabsiga dhigay ugu yaraan 200 oo ruux, kuwaasoo lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, howlgalla ay ciidamada bilaabeen bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.